بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ساكا واي تاي تاريخ بشو لح waxaan halkan annagoo ardayda dugsiga sare ka muujinaynaa faragelin ka timi xagga dawladda taas oo maxay ahayd toolay ay xidhay maamulihii dugsiga sare ee Awfaarax Jaamac Secondary School markii baahi timi oo uu ka jawaabay maxay ahayd toolay gudoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro uu bixiyay macallimiin saddex mushaharkood iyadoo dugsiga dhigi jireen 6 macallin taasoo saddex maamulaha dugsiga ay iminka xidhanna uu yahay bila mushahar iyo saddex macallin oo kale kuwaasoo ku kireysnaa ama ku iman jiray macallimiinta kale $500 macallinkiiba iyadoo $1,000 maamuluhu iyo maxay ahayd toolay uu kartidiisa dusha ugu ritay dugsigana uu ardayda ugu dhigay tuburuc isagu qof ahaantiisa oo wax mushahar ka qaadan jirin taas waxa ka jawaabay markii ururada bulshada ee deegaanka iyo ay codsadeen iyo dad kamid ah deegaankuba in mushaharka wax laga qabto xusbiga maxay tahay mucaaridka wadani markuu ka jawaabay kulay Cabdiraxmaan hadalka uu yar boobo dugsiga wadaamago buu yiri dugsiga wadaamagoona ma dugsiga sare wadaamago ayuu hadalku ahaa oo u dhacay taas bacdaynkeed waxa maamulaha habeen labaad laga dacway isagoo burcad jooga oo loo yeeray waana la xidhay wuxuuna ku xidhan yahay waxaan sharci ahayn oo sharciga dhaafsan 7 sano ee xukuumadda maxay 12kii Ibrahim oo ahaa gudoomiyihii gobolka Saraar markaa kadib dugsiga wax alaala wax mushahara oo dawladdu u soo saartay ama wasaaradda waxbarashadu siisay ma jirin sidaa daraadeed dugsigu waxa ka shaqeynayay 6 macallin baa ka howlgalayay macallin wuxuu kala yimi mushaharkiisa gobolka Saaxil macallinna wuxuu kala soo wareegay dugsiga hoose dhexe Goosarad saddexda iyo macallin iminka ku maqan dibadda oo tagay ayaa macallin mushaharkii la siiyay kaana hal macallin baa ku mushaharsan saddexda macallin kale waxay ku shaqeeyaan frontier oo lagu keenaa sanad kastana waxa la keenaa oo maamuluhu keenaa macallin cidina wax kama qabato dawladuna wax kama qabato gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sare uu ogyahay wasiiru Dawlad Cabdirashiid ilaa 6 jeer baa loogu yeeray fadhiga oo deegaanka loogu yeeray wuxuu ka qabtayna ma jirto ninka saaka xidhay shalay toole xidhay maamulaha ee gacanta ku hayaana oo wasiiru Dawlad wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar oo ah shakhsiga iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar kuwaasoo ah shakhsiyaad dana gaara kala gobolka oo aan wax la waxdanay u jiraan wadaamo goona jirin taas oo maxay ahayd toolay ah sifa sharci aan ahayn oo maxay toolay Soomaaliland looga baran oo aan dhaqan ahayn oo soo yaal ahayn oo soo siri jirin ayaa waxa bilaabay labada maxay toolay wasiiru Dawlad gudoomiyaha gobolka oo noqday laba shakhsi oo dugsigan in fara badan intuu wasiiru Dawlad noqday wuxuu ku noqday Cabdirashiid hagardaamo deegaanka wadaamago dadkiisuna ma arkaan la iskama arko wuxuu gudoomiyuhu ku noqday sidoo kale hagardaamo ku fadhida gobolka iyo deegaanka waxba kama qabto dugsiga 7 sano buu ogaa waxa laala wuxuu ka qabtay baahida ma jirto iminkana waxaan dugsiga sare wadaamago iskuulka wuxuu furnaa 7 sano 7 sanadood anigu 4 sanadood ka mid ah baan dhiganay form 4 baan sanadkan waan ku jiraa 4 sanadood bila macallin baan ahay iminkadan iskuulku wuxuu furnaa muddo fara badan hafteeramkii yara wax yar baa ka hadhay ilaa hadeer toole maadooyin aan loo bilaabin baa jiro macallimiin laan xaniban saakana waxa ku xidhan saldhigga magaalada wadaamago maamulihii dugsiga sare horta markii hore waxaan u sheegayaa wasiiru Dawlad waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Jacdeeraba horta maamulahan haday xidhaan oo iskuulka ka eeriyaan macnaha waxay ka turjumayaan way rafaceen iskuulkan saas ku xidhmay ma aha iskuul dib dambe u sii shaqeyn doona waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada maamulaha iyaga naloo fasaxo mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciro oo mushaharkii 7 sanadood aan ka bariinay xukuumadda naga bixiyay hadalka waxba sii badin maayo laakiin waxaan leeyahay odayaasha maanta dugsigan hoose dhexe waxa lagu qabtay saxaafad la leeyahay ardayda dugsiga sare wataasoo bila macallimiin ma ardayda dugsiga sare talaydin ka sawiray halka ma ahay waa anaga hadlayna bila macallimiin baan nahay oo macallimiinteedu waa bila mushahar oo iskuulkaygu xabad tamaashiir wasaaradda waxbarashadu u sheegan mayso oo mushahar u sheegan mayso macnaha xisbiyada nacaawinaya iyo cid kasta maamuluhu lama hadlin xisbiga oo lama shirin waxna ma weydiisan ka arday ahaan anaga weydiisanay Cabdiraxmaan Ciro inuu naga bixiyo mushaharka macallimiin laaneed
annagaa u tagnay maamuluhuna taa wax qaladoo uu ku leeyahay ma jirto waxaan leeyahay guddoomiyaha waxbarashada gobolkan iskuulkan iyo deegaankan toona naf ma haysto ogaan baa u taakaynaysaa maamulahayagana noo siidaa xaaladda ammaan ku jiro bismillaahi raxmaani raxiim annaga wax kale ka hadlimayna waxaanu ka hadlaynaa macalinka ayaga iyo maamulaha ayaga xidhan kuna xidhan sida sharci darrada aanay xidhay wasaaradda waxbarashada iyo arowga gobolka Saraar waxaanu leenahay naloo soo daaya maamulaha ayaga wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxba uma qabato dugsiga sare secondary school oo Faarax Jaamac iminkana maanta ma yeelan kartaa iyadoo hore waxba uga qabaninay maanta wax ka qabato waxaanu codsanaynaa in naloo soo daaya maamulaha ayaga sida sharci darrada ku xidhan sidoo ku hadlaya afka waalidiinta ardayda dugsiga sare ee dhigata oo Faarax secondary waxaan halkan ka soo jeedinayaa carqabad ardayda ka haysata xagga iskuulka oo ay qosayso macallimiin la'aan kaliiftay macallimiin la'aan waxa weeye macallimiin la'aan ayaa haysa ardaydeedaas waxbarashadeedu aad bay u liidataa mid ka baxay mid ku jiraba waxa weeye macallin maamulaha ayaa imika indhaweyto iskuulka haystay aad u firfircoon aad u dadaal badan aad u shaqaynaya waxqabadkii uu waday ee uu isla iskuulka kor ugu soo saar rag ayaa doonaya dama gaara leh inay madaxa kaga fadhiistaan waxa weeye waalidiinta ragga saaka ka hadlayay ama maamulahan xarigiisa ka dambeeyay ama ka hadlayay iskuulka saaka ee lahaa macallimiin bilaam shahri ma jirto waxa weeye nin ka midihi arday dugsiga sare u dhigtaa kuma jira baan oran karaa waxa weeye ardaydana anagayna qusaysaa waa dhiigayagii waa dhaqankayagii anagayna qusaysaa wixii wuxuu qabanaya maxaafid ha noqdo mucaarad ha noqdo dalka ka yimaado dibadda ka yimaado wixii wuxuu qabanaya ardayda ayaan u baahanahay waxaan leeyahay kormeeraha sare jaamac muuse faarax ayaa ka dambeeya xadhigan lagu xidhay saaka maamulihii dugsiga dhigi jiray jaamacna waxaan u arkaa in cunaqabatayn iskuulka ah ka talinayo ka shaqeynaya ragga kale ku raacsaniba waxaanu leenahay si degdeg ah haddaan ardayda future-keeda iyo aayaheeda laga talinayo ha loogu soo daayo maamulaha